gashay xafladan daahfurka ololaha siyaasadeed ee walaalkeen Maxamuud Jaamac. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaq celinayaa, waxaanan idinka raalli gelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad xoogaha dib u dhaca nagu yimid oo adduuna haddee dhammaan laguma helo. Marka insha allahu tacaala waan xafladii waa furanaynaa. Dad islaam baynu nahay, sida caadada ah waxaan ku furaynaa insha allahu tacaala qur-aanka kariimka iyo isxasuusin cabsida alle. Soomaali oo leh hadal hordhumaysa waxay tiri, cabsida alle maqlaysaa arkaysaa ku dhammaataa. In allah laga cabsileen waad maqashaa, in dadka maalin walba godka la geyna waad aragtaa, marka xasuusin kale kugu dhiman male. Marka wacdi halkaasuu ku dhammaystiran yahay, laakiin insha allahu tacaala wax yaroo isbaraarujinaya qalbiga waxa waa sii muraayad oo kale, haddaana la tirtirin waa miraa. Marka inay culimmadana xasuusisay insha allahu tacaala, ayaan waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Mukhtaar inuu noogu furo qur-aan iyo ma garanaysaa in yaroo isbaraarujina. Waxaan jeclahay in uun aan dhowr eray ka idhaahdo arrintan aan caawa isugu nimid iyo arrimaha kale waxaa weeye lamidka ah. Sidaad ogtihiin, mujtamac ee aada u tiro badan oo waxaa weeyahan magaaladan degan baynu nahay, sida aan u badannahayna tayadeenna uma badna. Su-aashaas marka inaan isweydiino waa arrin laga maarmaana. Innagoo intaasoo tira ah leh oo mar walba waxaa weeye ku faana dadka Soomaalida, waa dad hal abuur leh, waa dad maskax furan, waa dad yacni waxaa weeye wahaa kada. Haddana waxaa weeye xaqeenna iyo xuquuq badan oon leenahay inay waxaa weeye ay gacanteenna soo geli weydo ama dad kale oo minority oo innaga waxaa weeye inaga yar ay maamulaan mar walbaba siyaabo kala duwan, bidariiqin oo biaakhar. Waxay ku tusinaysaa, hadday shay ku tusinayso innaga iyo ducfiga waxaa weeye inagu jira, in marka marxaladan hadda aan ku jirno aan ka gudubno waa laga maarmaan. Sababtuna waxa weeye waqti inagu filan waan joognay hadda waddanka, waayo waxaa jirtay in cusbeyn, waayo waxaa jirtay dadku ay si kale u fakarayeen. Laakiin hadda marxalad waxaynu soo gaarnay aan u baahannahay inaan falgal la samayno dalka iyo waxaa weeye nidaamka waxaa weeye ka jira. Maadaama oo mujtamaci waxaa weeye uu sii batay, maadaama oo waqti dheer aynu meesha joognay, maadaama aynu in badan ku noolaan doono sida muuqata, waxaa loo baahan yahay inaynu la tartanno walaalaheenna kale oo Soomaalida, sida maana sootoo kale. Waad aragteen maamulada waxaa weeyahan meesha ugu sarreysa ama meelaha ugu sarreysa ayay ka gaareen, meelo ka sii shisheeyeen inay gaaraan bay rabaan. Innaga laakiin weli waxaynu joognaa taxta sifir ama waxaan aamin ayaynu joognaa. Su-aashaas marka jawaabteeda waxaa looga baahan yahay ragga inta badan u dhunduleela oo community-ga waxaa weeyahan majaraha u haya ayaa looga baahan yahay loogana fadhiyaa. Annaga inta badan community-ga waxaanu qaabilsannahay qaybta wacdiga, qaybta wacyigelinta xagga diinta, qaybta ziwaajka iyo guurka, umuurtaas aanu qaabilsannahay. Su-aashii nalaga weydiiyeen waan ka jawaabeynaa. Ragga waxaa weeye community-ga u qaabilsan arrimaha waxaa weeyahan noocan oo kale ah, iyo dowladda waxaa weeyahan aan ka midka nahay oo aan la joogno oo aan ku dhex noolahay oo aan xuquuqda ku leenahay oo aynu sharciga ku leenahay xuquuqdeenna inaynu ka helno, sababta ay noocan u noqotay ayaga loo baahan yahay inay ka jawaabaan arrintaas. Ayada jawaabteeda ay diyaarsadaan walaalkeen, anigu waan aqaanaa, waa nin active ah oo waxaa weeye Maxamuud Jaamac aad iyo aad maaragtay waxaa weeye active waa weeye muddo dheerra waxaa weeye arrintan waxaa weeye ka shaqeynayay. Markii aan la sheekaystay oon ogaaday 10 sano iyo ka badan ayuu mawduucan waxaa weeye ku jiray. Waa ninka keliya oo Soomaalida oo golaha fulinta waxaa weeyahan uu ku jira meeshan uu rabo inuu ka tartamo ama xaafadda waxaa weeye 2020-aad. Sidaa darteed waxay arrintaasi waxaa weeye nagu xambaaraysaa inaynu walaalkeen waxaa weeye aan taageerno oo aynu waxaa weeye codkeena siino si uu u gaaro meesha aan rabno inuu asagu soo baxana. Waxay innaga inoo tahay sharaf, waxay inoo samaynaysaa macno weyn iyo horumar. Dadka waxaad moodaa in badan oo ka mid ah ruux kasta oo waxaa weeye soo baxi lahaa inay ayagu waxaa weeye hakranayaan, sida aanu fara badannahay, sidaan hore u sheegay, iyo sida tayadeenna u xun tahay waxaa weeye ismala. Nin kasta oo waxaa weeye isa soo sharaxa markaan innagu garabkiisa ka baxno meel lama gaari karo. Laakiin haddii aynu waxaa weeyahan garab siino meel wanaagsan buu waxaa weeye uu gaari karaa. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad dadka ugu boorinaynaa in ay ka qayb qaataan doorashada, inay walaalkeen hiil iyo hooba ay la garab istaagaan. Hadduu dhaqaale u baahan yahay, hadduu taageero waxaa weeye doorasho u baahan yahay, hadduu sporti dhinac walba u baahan yahay, inaynu waxaa weeye garab siino. Sababta waxaa weeye miiskaas marka uu ku fadhiisto cidda ugu horreysa oo uu difaacayo ama xuquuqdooda uu soo dhicinayo
iyadoo waddanka oo dhanba xil uu ka saaran yahay waa dadkiisa iyo communitygiisa waay maxaa yeelay nin kasta oo meesha fadhiista communitygiisa ayuu waxaa weeye meesha uu joogaa iyadoo oon hubo inay rag badan oo aqoonyahana ay arrintan waxaa weeye si wanaagsan uga hadli doonaan aniga laakiin ka waxaa weeyahan culimo ahaan ama ka wadaad ahaan waxaan ummadda waxaa weeye mujtamac aan ku boorinaynaa inay hawshaas waxaa weeyahan ay ka qayb qaataan waqtigeediina waxaa weeye waa la joogaa waana right person baan isleen nin ku habboon oo shaqadaas waxaa weeye qaban kara innaga keli ah wuxuu inooga baahan yahay inaynu waxaa weeye garab siino si uu hawshaas inoogu qabto arrimahan siyaasadda oo doorashooyinka ma ahan wax la ysugu yeedho mana ahan shaqo community ma ahan waa wax qofku soo doonto hadduu rabo inuu baarlamaanka galo hadduu rabay stateka inuu galo hadduu meel galo qofku biniaadamka haddii la waayo qof meeshii raba ama wixii doonaya waxa weeyaan suurtagal ma ahan qofna inta lasoo kaxeeya in lagu soo hago markii ugu horreysay oo qof soomaaliya columbus ka soo raba waxay ahayd 2016kii bay ahayd 17kii doorashadii nin dhallinyara oo soomaaliya oo ismaaciil la yidhaahdo waqtiga iyada ah runtii dadka soomaalidu guntiga loogu geeyey afsoomaaliga kelmaddaas rag badan baan garanaynin waxa weeye dadka soomaalida waa u gurmaday waa la garab istaagay laakiin dhaqanka soomaalida anigu halkan ku bartay waxaa ka mid ah oo aan mar walba arko haddii qofka tigid la siiyo oo uu red light gooyo qofka soomaaliga uu ku imaana wuxuu leeyay wallaahi ninka booliiska waa iska kaymaagaye ee maxaa la yidhaahdaa anigu ma goynin red light ma goynin haddii gaari ay isku dhacaan wuxuu leeyay wallaahi billaahi aniga afkaygaa la garan waaye anaa waa laygu dhacay waxa weeyaan doorashadu waa tartan qofna waa guulaystaa qofna ma guulaysto waxaan qabaa dadaal badan in loo galay ninka dhallinyarada ah in uu soo baxo oo ay doorteen dad gaaraya ku dhow 5,000 oo qof oo degan Aglar Green iyo Capital Bank area keliya ay degan yihiin ay isku dayeen inay soo saaraan wayna dadaaleen sida daraaddeed waxaan dhihi lahaa eedaha laga daayo dadkii dadaalay oo wax qabtay oo Soomaaliyeed oo wanaag isku dayay taas waa iga uga talo waayo dad baa u dhintay midda labaad waxa weeyaan maanta waxaa socda nin kale oo Soomaali dhalinyaro ah waa xaqiiqa in haddii aan la iskaashanina uusan meel tegi karinin ilaahu caawo waxaan ogahay aana sheegin columbus baan ku noolahay muddo fara badan baan ku noolaa sheegi mahayo dadka soomaalida ahu oo la leeyahay waxaa jira faransiiska baa waxay isticmaalaan bolas nimanka jandarmayrka layihahda waxay ahdaan shoot first and then they ask the question qof aad dishay ma su-aal baad weydiin kartaa marka ugu horreysa dil ka bacdina su-aal weydii soomaalidu waxa weeye waxay ku leedahay waxaas lama qabto asagaana wixii daboolahayo dabka saaraya waxaan u baahannahay siduu sheegayey midnimadu waa wax aada muhiim u ah hawshaan oo kaletana mid loo kala hara ma ahan innagu waxaynu u baahannay waddan baynu ka nimid waddankaana tuur kuma aanaan imaan tuurism kuma aanaan imaan dad soo diriro soomaalida qabaa'ilaabaa isugu yimid haddana qabaa'illa calam ma leh weeyaan nin walbaana wuxuu taageeraa wax gooni ah laakiin war baan idiin sheegin nin la yihahdo gaariye maxamed xaashi dhamac gaariye oo gabya ahaa yaa maalin westiga wuxuu noogu qabtay shir noogu qabtay nin baa markii wuxuu weydiiyey su-aalihi ni haddaan magaaladan degannahay ma somaliland baan sheegannaa mise soomaali oo dhan baanu sheegannaa maxaan yeelnaa waxaan u malaynayaa rag baa hadda meesha oo qoslayaan markii wuxuu yidhi iga raalli ahda gabdhow caawo arrin baan raba inaan dhehe uhoya markii nin baa gabar guursaday bay nin dirir yare la yahdo nin yaroho aada tabar yar yaa gabar guursaday gabadhii ma iskala akrafan jiray waa iska agyaallay in muddo ah maalintii dambe marka gabadhu gabar yar bay saaxiib la tahay oo warran taa tiraahda geedku meesha waxba kuma hayo maalintii dambe baa ninkii soo degiisa waxaa laga dhacay geelii baa laga dhacay dirir yare qori buu qaata oo geeli baa ka raadiyey tii yarayda ogeyd inuusan islaanta waba ka qaadin baa inta oo titawariya dirir xaggaad u socotaa kaasi geeli sadeg ayaa dhacay waa sadeg layni ka adkow guriga iraarkaa ka adkow ma garad macnaheedu waxa weeye ameerikan ku wada noolahay halkan baynu joognaa dirir yar aynu nahay dad minority aynu nahay ameerikan degannahay xaq uma lihin awoodna uma lihin ismana kala saarsaari karno waxaan u baahannahay midnimaan u baahannahay walaalnimaan u baahannahay inaan iskaashitaan u baahannahay
magaalada waa deganahay barwaaqan ku qabna waxaan kala rabaa inaan sheego meeshaan caawo waxaan u nimid inaan walaalkeen maxamuud jaama oo raba u ordaya district 25 inaan taageerno halkaan u nimid waxaan jirta dadka islaamka ah oo munaafiqnimadu waa wax la yaqaan oo binaadamka nolo sheegay nabigeena nolo sheegay saddex waxyaalood ninkii marka munaafiq ah oo raba meeshaas inuu maxaa leeyahay oo halkaa yimid caawan munaafiq ma imaanin nin muslimiin ha isugu yimid inaan taageerno ninkaas oo la garab istaago oo nin walba wax la qaban karo ninka dhaqaale ku biirin kara ninka waxba ku biirin kara ninka talo ku biirin kara inuu ku biiriyo waxyaalaha hadalka maxaa leeyahay suuqa laga yiraahdo soomaalidu boqolkiiba sagaashan sagaal waxay tiraahdaa waxaa la yiri wuxuu hebel yiri iyo hebel baa la yiri waxaan idinka codsanayaa wixii laydin sheego war waa akhriya oo waxaa tiraahda haddaadan waxba akhri karin yaa kuu sheegay hebelkee kuu sheegay dheh hadhihi ha iskala boodin waxaasaa la yiri hadhihin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa muhiim ah mararka qaarkood inaan isweydiino nolosha waxaa la yidhaaha maxaa lagu qeexaa how do we define life waayo waxaan ku jirnaa xilli caruurteena haddaad aragto t-shirtyada ay xiranyihin waxaa ku qoran life is a fun life is a game life is a puzzle marka mararka qaarkood dadka filosofiga aada u barta waxay isweydiiyaan su-aashan how do we define life nolosha maxaa lagu qeexaa laakiin in the islamic tradition annagu maadaama dad muslimiina nahay ilaahay wuxuu ina barayaa life is a test noloshu waa imtixaan wey الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا امتحان كاس أدو جهيسو عقبضها أدو جهيسو زمن كأدو جهيسو نمان إلهي وحي ربا مرك إنان دروس كقاضنو دروس تاسان نولوشك بريس مرك ولذلك وحو البوض أبا هانتا هيمانتا إنا نولوشك فهمتو أما وحكو قبطو You've been given every tool you need إلهي وحي ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة You've been given the eyes you need to observe لقد أضبها لدتك كل هذا الشو عقلي دن إلى هاي وحيوك يري ما دام اللي قسي أدوات كي أضبها نيدو دن فلاقتحم العقبة يعني go and overcome the challenge in front of you كتلاب سن نلوشن كسو بحدور كن نلوشن كايقا أدن And this brings me to my next point وحا مركا اللي يري هذا قفك بين آدم كوحا لغو قيمية والله بشي qofka bini'aadamka laba shay baa lagu qiimeeyay number 1 inuu qofku fahamsan yahay waqtiga lagu jiro sidoo sheekh muqtar sheegay iyo qodobka labaad oo ah doorka kaga aadan marxaladda lagu jiro labada inuu fahamsan yahay hadalkaana waxa iska leh Cali ibn Abi Talib wiilkiisa iska leh la yiraahdo inaga marka waqtiga maanta aan ku jirro ma la mid yahay shan sano ka hor waa maya maanta xilli waxaan ku jirnaa masalan wadankan uusan wadankii hore ahayn oo la yiraahdo in ku dhow 72% dadka wadankan jooga weligood lamaana sheekaysan qof muslimna they don't know anything about you taas waxay keentaa lira about 52% inaanay rabin qof muslimna inay daris la noqdaan waayo waxa keenay waa cudurka lira islamophobia maani jiri jirin about 46% waxaa la yiraa they believe dadka muslimiinta ama immigrantiga inaanay wadankani dastuurkiisa daacad u ahayn marka waqtigu uu isbedelay su'aashu marka waxay tahay maxay nooga aadan waxay nooga aadan waa in that we have to join the local policy wa inaan ku biiri karno xafiisyada inaan ku biiri karno the board of education sidoo xasan sheegay gudoomiyuhu in aan dadka wadankan jooga wax la qabsan karno in fahmi karno taas way midayna la gudboon and this brings me to my last point which is mar hadaan sa ognahay su'aasha ugu dambeysan ku soo gabagabeeyayna waxa way qof walba meesha jooga caawo inuu isweydiyo maxaa lagu xusuusan doonaa how are you going to be remembered what will be your legacy raad nooceed adduunka uga tegi doonta waana runtii concept quraanku ku soo celceliyo wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad innaga hadaan dad immigrantana inta badan waxaan ku mashquulnaa guriga wadankii laga dhiso hebel intaas oo guriyo leeyahay intaas oo ganacsi wadankii taa waad ka dhiman dad kale laakiin meeshan aan joogno maxaanu ka qabsan karnaa weeyaan waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan caawa u nimid inaan walaalkeen taageero aniga markii la ii sheegay caawa in xafladan jirto aan ka hadlo runtii ma aanan ogeyn maxamed jaamac inuu yahay waana saaxiibkay waxa la igu yiri wiil Soomaaliyeed baa israxay ilaahay baana markhaatiiga sidii baan ku yimid sideedii baan imid waxaan ku qoslay markaan soo socday baan rabay addresska inaan eego markaasaan gartay inuu isaga yahay wallahi aad baan u farxay sababtan idii sheegay waana dhameynayaa maxamed jaamac meesha kaleen isku aragno waa city council kan isagu wana og yahay waxaan isku aragnaa isagoo la dagaalamaya xashiishad dhalinyaradeena baabis waxaan isku aragnaa city council-ka isagoo shooti kan dhalinyaradeena baabi iyo la dagaalamayo waxaan isku aragnaa city council-ka isagoo islamophobia la dagaalamayo aqoonteenu marka waa city council-ka
sidaa darteed caawa waxaan u imid codkaygana inaan siiyo dhammaanteenna wuxuu naga mudan yahay aan siino asalaamu calaykum waraxmatullaahi marka wuxuu isu sharaxayaa oo ku kalifayaa wixii hadda markii dhow leero sheegayay ee ahaa inuu u dagaalamo isagoo meesha joogaa ee derecho weyn ka haynin inuu u dagaalamo dadka Soomaaliyeed ama dhalinyaraha noqdo ama wayeelaha noqdo ama wuxuu doonayaa waa noqdee waxyaabaha ka dhiman ee uu ishii soo qabatay ama uu ogyahay inuu wax ka qabto wax ka bedelo Soomaaliduna waxay ku maamadaa waxa la yiraahdaa dantiisa niman aqoon nimbare duuga horteed u dhamaada maamadaa waxaan ka bartay hooyaday iyada marigaan yaraa ay oran jirtay ii sheegi jirtay oran jirtay dantiisa niman aqoon nimbare duuga horteed u dhamaada marka xoolaha dayacay iyo waxaygaas iyo geelshira aan ahaa iyo waxyaabaha noocaas marka haddaynaan inagu danteena garan oo aynan dadka inagu dhex jira ee wax inoo qaban kara ee ka dhex muuqan kara ee aqoonta u leh aynan intaynu ku daba feelo soo saarin waxba inu qabsami maayaan halkeenu beento waxay meeshaadi joog marka waxaa baahida meesha taalle oo quri waxa weeye inaynu dhalinyaradeenna waxbaratay ee gobolka joogta aynaan oranin Minnesota sidaa ahayd iyo kana sida tan iyo kan Minnesota halkan maaha halkan waa Columbus reer Columbus baynu nahay kanto kun oo qofna waa ku joognaa Shariif xitaa waa doora kari weyne waa Shariifka kan hadda halka kan agteena halka waa doora kari weyne marka waxaa muuqata kalsoonidii inay wax inaga dhiman yihiin haddaba aan ku dhiiranno oo arrinta aynu aad iyo aad ugu fogaanno wax kastana aanu horo dhalinyaradeena wax baratay inaynu u dhiibno oo aynu iyaga daba istaagno soo saaro kii dowladda hoose doonaya iyo kii sare doonaya iyo kii kuwa kale dhibaanada kale maxaa la oran jiray badow baan ahaa oo ma kala aqaane kuwaas kii doonaya ee gobolka ka raadsanayaba inaynu ku taageerno oo aynu daba istaagno oo aynu soo saarno sidaa ayaa inugu habboon inta keliya aan anigu gubaabinayaa waa intaa Thank you.
waxaan rabaa inaan u sii gudbo. Nin baa wuxuu yiri, warma sidii xigaaladii aan u hadalnaa, mase sidii xididkii? Haddii sidii xididkii aan u hadlayno, waa kala xishoonaynaa. Haddii sidii waxaan leeyahay sidii xididkii haddii loo hadlayo, haddii sidii xigaaladii loo hadlayana, waxa jira waa in la isku sheegaa. Soomaalida Columbus jooga anigu, inkastoo aan dhib kula kulmin, runtii qoorta uma toosno, ma fiicnin runtii markaa rabtiin. Waxaa idiinku daliila caawa masaajidka kafeen rasuunaalan maqribkii ku dukanay, rag odayaale oo dhallinyaro isku jiraan, waxaan yiri waryaada, caawa nin dhallinyara ma taqaanaa xaflad qabo oo kandideede na keena waqtiga amalcidlaa intaad ku dhumaliheedeen, aan tagno oo aan garab siino. Dacwadaydii lagama soo ajoobin. Walba wuxuu yiri wariga tag, waxaad sheegaysa waxba kama ogin. Marka nin walba wuxuu yiri aniga layma casumin, war anaa ku casumaan yiri, haddaan lagu casumin ilaa waa nin banayn inuu casumaay. Haddaw nin walba yiraahda layma casumin, meeshii yaa imaanayo? Horta waxaan leeyahay aan istoosino, runtana aan isku sheegno, Soomaali ma dhowo inaan maalin convention center intaan qabsanno oon isku nimaadno. Runta aan isku sheegnaan u baahanna, haddaan saan u soconno cid aan soo saari karayna ma jirto. Runtii baan idiin sheegayaa, aniga doorashadii dhoweed Cabdi Aadan iyo Doktor Cabdulqaadir ayaga marqaatiye 5 qof oo gurigayga joogto iyo 20 kaloo aniga aan ku kafee nasionaali aan ka aruuriyaan geeyeen warcodeeya. Waa runta aan isku sheegno, haddaan shaqada la wada qaban oo nin walba ninka yiraahdo wallahi anigu ma xaggaa iga, xataa marmarka qaarkood kuwa waxay leeyihiin isku qabiil ma lihin, war maxaa qabiile, ma annaga yaana yaqaano madow xumo refugee baan yaana yaqaano, qabiilkaada yaa yaqaano, Soomaali Soomaali qofka ugu badanaa Soomaali noo yaqaana, haddii kale maba na yaqaaninbu. Waa runta aan isku sheegnay, ninkaan dhallinyarada ee aan garab istaagna, haddaan runta sheegaysiin oo qof walba hays xilqaamo, qof laga sugiyo shaqada ma jiro, inaan shaqada wada qabanno waa loo baahan yahay. Runtii rag badan oo dadaalo oo taagan oraxda oo dadka soo shubiyo oo dadka keeno oo u taagan baa jiro oo aan mataqaanaana loo ogeyn. Waa haddaan magacyooda halka ka sheego aad leedihiin mataqaanaa iishe la yaabaysiin. Raggaasu waa rag roobka, dhaxanta, qabowga, barafka u taagan. Waa ragannima karooni, ninkii reerkaada kaa rooro rag dhaal yiri, reer kale ninkii kaa rooro rag karooni dhe. Aniga waxaan ku soo barbaaray Israel, waxaan ku soo barbaaray election, waxaan ku soo barbaaray Isfeel. Intiina yaa Isfeel yaqaano? Isfeel yaa yaqaano? Isfeel waxaa la yiraahdaa afka Soomaaliga hadda cusub oo la keenay, waa dhoolatus. Xisbiyada iyo manifestada iyo fikriin haba ayaan la tartamaynaa, Talyaaniguna waa soo safa jiray oo waana daawo jiray. Yaa maanta Isfeelkii ku reeya la dhihi jiray tartan iyo spirita dalkoor baa la yiraahdaa. Waa xisbigaada inaad mataqaanaa u soo baxdo ood u soo istaagto. Marka waxaan idin leeyahay, hadda Maxamuud hal sano ka hor aniga ila hadlay kafee nasionaal hortiisa, caawana waa nasiib, waa nasiib badan hay inaan xafladiisa ka soo qayb galay oo aanan ka maqnayn. Caafimaadna aan qabo, waxaan anigu aan u dhaaranayaa oo aniga naftayda keliya maahine aan dadaalka geliya codkiisa intaan ka qabo, intaan ka qabo karo inaan ka qabto ee adigoo dhinac ka qabta. Waana mahadsantiin walaalyaa, runtu aan isku sheegno xaqiiqata. Aniga electionkii dhaweeyaan ogay Soomaali ma fiicno, iskuma fiicnin runtu markaa rabto. Waxbaan la dhex walaaqiyee, walaaqidaan dhinaca la iskaga saaro, haddii kale sasan ku jirayna nabaday. Runtii waxaa sharaf ah in dadkeena dhalinyarada waxbartay ay xaafisadeena noo tagaan, ay ku dadaaleen. Qofku hadduusan waxa ka harina dadaalaa wuu gaaraa. Marka waxaan leenahay, ha ka harin haddaad guuleysa wada sanadkan ama kan kale ama kan kale, aakhirka dambe waa la soo baxayaa. Diilan waxaa la yiri the best angle is a triangle. Maanta ku noqo beri ku noqo, marka dambe Ilaahay uu nagu guuleynaya. Hadii la yiraahdo haddana, runtii muddo aan siyaasadda iyo waxalba galno waddankan waa la joogay. 10 sano hore dadku waxay ku jireen survival iyo kala qaad. 20 sano waa la dhaafay. Marka hadda waa inay dadku noqdaan, maxaan ku raahday, dad meel walba ku jira.
Soomaali waxa ku maamada dhariga ninka u dhuba lafta kala bax hadaan ku jira xafiisadii meeshii maamulka laga hayay oo ka maqantay meeshii wax lagu qaybsanay wax badan ba ka maqnaanay wax badan oo dambi lahayn baa lagu saaraya wax badan ba maxaan ku raahday ka qaldanaanay laakiin markii qofkaagu ku jiro meeshii wax lagu qaybsanayo oo wax ka socdaan wax badan buu ku qaban kara marka maxamed waan qaanaa runtii in badan baa asagoo cidna u dirsan u volunteer hayay dadkan isay wax u qabsanaan sida horseed sheegay ama shiishaha ka dooda ama xabadaha ka dooda ama wax dadku dhibo haysta ka doode marka maanta haduu hadana u tartamayo inuu inta jagadaas noo fariisto wax badan noo qabto waa wax lagu farxo waa wax lagu taageer ilaahayna waxaanu ka baryayna inuu ku guuleysiyo haday khair u tahay bina aadanku wax badan oo waxa jira aad jeceshahay laakiin khair ku ahayn marka waxaan leenahay jagadaas haday khair u tahay ilaahay ku guuleeyo anaha u fudayaleen dadkan ilaahay baa khasbe ah ilaahay u khasbo gacantooda iyo aqalinkooda labadaba intaas wax lagu helaa sadaqada marka wax yar hadda koor aan suugaanta ku sheegayna idin sheegana marka xooluhu bixinteena waa ku bulaalayaan xooluhu bixinteena waa ku bulaalayaan Obadashiyo waxay helaan barakiyo wanaag Obadashiyo waxay helaan barakiyo wanaag Midkeena bukooda waa ku buskoonaya Midkeena bukooda waa ku buskoonaya Odaga bilka diidi jiray waa bixinahaya Odaga bilka diidi jiray waa bixinahaya Cunuga boodboode waa ay badbaadisaa Cunuga boodboode waa ay badbaadisaa Bilcanta buuq buuqdana baahri bay ku noqo Bilcanta buuq buuqdana baahri bay ku noqo Balbalka naareedna waa ka badbaadisaa Balbal kanareedna waa ka badbaadisaa oo baydki jannada ayaa baaqi kugu horkeen erer kolomba soo bixiyo oo bakhaylnimo ka hara habadna maxamed baa ugu duceynaa ducada waxa suugaanta qofka loogu duceeyo Soomaali waxa tiraahdaa uu helaa qofka lagu habaarno ku dhacdaa baa marka habaarku ma fiicna waa la suduciyo maxamed aqilo walo ciriiradan arag maxamed aqilo walo ciriiradan arag imrigu ku badayayo aafimaad ku war imrigu ku badayayo aafimaad ku war oo wax oo aan ka jeceshahana aadil ku aqbalo oo aan ka jeceshahana aadil ku aqbalo cod iyo calafka ba loo aadil ku sii cod iyo calafka ba loo aadil ku sii malaa'iga ay walba ku caawiyeen malaa'iga ay walba ku caawiyeen arada meeshaad martaba aadil kugu xifdiyo arada meeshaad martaba aadil kugu xifdiyo allow cadawgaagu aqto hoos kala allow cadawgaagu aqto hoos kala arurtaaduna allow asi ayna noqon arurtaaduna allow asi ayna noqon ilmiga diinkana bartaan oo ku amal falaan ilmiga diintana bartaan oo ku amal faraan bishaara adee allow afif kaaga yeel bishaara adee allow afif kaaga yeel allow arafti jannada aadil ku qora ee aamin dahayno ebnaga aqbalo ilaahay ha aqbalaan leenahay wuxuu jecel yahay allah siyaan leenahay dadka qalbigooda la usujeedaan leenahay ilaahay subxaanahu ta'aala jikada haday khair ka tahay allah ku sahlo haduu sanadkan waayna ha kaarin baan leenahay waana salaamintii salaam alaykum raxmatullah waxaan u rabaa maxamuud inaan doorano
وأنا أدون إن إنه نبرة برستند كرايو شاهن عبي إنه بيهن عبي إنه عنا ذا عنا إنه decision بالغة جارا نوع بيهن عبي سو نوع عنا ذا عنا إنه ميس كان لوجو تشانيو حتى وحن عنا إنه لوجو تشانيو نرش إنه لوجو تشانيو قوان كان لوجو جاريو إنه نوفر استان ربنا ما يقول عزنتين هذا إنه لبعتنا يدور سنة صدون سنة ده دورنا إنه دش كوسيدني وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك oo kulay ligula lugays oo maanta do dusha aad igu sidid ma adiga isida daalaya mas ana daalaya kaba daalaya labada qof ya qofka wax sida soo inuu daalama qofki la sida haduu daala ka warama dadki aan sidna waa nagu daaleen ma igu raacsantiin dad baan sidna dushaan ku sidna 20 iyo dhowr sano ayagii ba daalay anagii aan daalay wali waa sidna wiilkeena rabnaa inaan qaadno ku daalimeyno inuu miiska ino faristo inaan taageerno rabnaa maxamed waxaan rabaa inaan arin aan maxamuud ahayn laakiin aan ka raayi bixiyo maxamuud wuxuu sharaxay yahay district 25th state representative somaha waxa banaan jago kasta 2020 waxa banaan city council board of education townships boqolal jago banaan treasury this inta soo jago waa u tartami karnaa we can win together somaha yaan had yaay dhicin qof aan la soconin inta soo jago inay banaan tahay qofaan inta soo jago inay banaan tahay ogeyn haduu isa soo sharaxo oo yiraahdo maxamuud booskiisan u socda do you believe in wax doonayo waay maba u garan karaan in inta soo jago jirto hadayay sheekay wuxuu yiri dadku waa xidid iyo xigaalo leeyahay qofkii wax doonaya ha loo aqli celiyo jagada nin baa noogu sharaxan walaalow intaana noo banaana keeba rabta aan kugu dhisna Is that logic? Magul soma? Yeah. Ina anu nirano. We can win together. Adiga wa kudisi karna. Asaga wa disi karna. Ayada wa disi karna. Ma soma? Marka ina anu nirano. Boskan miya sota ha. Adir mi. Wala gabada. Halala. Chok. Nimba no sharhan. Nimba wadna. Adiga. Hagea kudisna. Inta so chaga mitka qabsu. Adiga nis sharha. Mitka la yi mit. Adugu nis sharha. Maharata. qof walba intooda isku tigid baan ku sharci karnaa intooda isla socdaan isii karnaa miyaan idan lahayn barikam maalin markii qof inoo yimaado oo yiraahdo maxamuud baan ka dhinac sharraana war kursiga maxamuud walaalow maxaa u doonad ma aanu waa rabaa oo maxaad u rabtaa nin baa ii yimid aniga doorashadii primary maalintii dhaweyd waagi dhaweyd wuxuu yiraahdo inuu musharax baana been ma waxaan rabaa inaad sharaxo jagadaas ismaaciil la waxba uma dhimayo اسماعيل waxa ma tarii kadid baari because aniga intelligence waxa u dhimine primary ga waa body line ba la wada lama boodi kad you cannot pick and choose waxaad boodi ka dhahal xisbi hada kaloonka taabta meel kale ba ma hadi kadid marka waxaan rabnaa wax badan ba qabsan karnaa wiil iyo gabar ba wadi karnaa dad badan wax qaban karaan leenahay capacity ga waa leena oo naga ma maqna population kale ku joogna anigu waan ku diidanahay dadka aaminsan inaan minority nahay inaan wax qaban karin inaan laga adag yahay inaan waa diidanahay taas waxaan u diidanahay 2% hatta kama dhama xaafad siyaalo ku taala chinese Gary Locke anigu waxaan ka uga campaign garay governor buu noqday waana chinese ya waan isdi karnaa anagu waxaan waliba noqon karnaa inagu codka wax decide garaya decided baan noqon karnaa
واي نمبر مان ولا نوبه هي تد كعدول بنوبهن لكن واي يونايتد نقرنا هذا الكوكو دهر رالا هذا وحان ربا محمود يددك دنبهان كله ان اندشنو او اسغا نور فديا وحان ربا ان اسكو راعنو او اسكو اوغانو او قوميت كنقونو ان انان مرتي اهين إن أنا نبري جورين محمود مشرح أنا إنه يهاي إن أنا أستغل كذا استغنو إن عندي سنو هيل إيوه هوا بانكوت تاجرنو أنت عم تذكر عسنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل قفل بينه أو هذا واي بالعادن كإلهي وحوس سمي إن يخلد دون هذا سيؤديرين وقابينهن مدو عسياي مدو مدوه مدو تما هذا جاي وكل دونهن مركا سيدا عيدا مركي دك سأكل دون هذا عاد فيرسه waxyaaba ay ku kala duwan wax isku midka ka yihiin wax isku midka ina badan marka Soomaali waan kala duwanahay fikr kala duwan baan leenahay han kala duwan baan leenahay aqal kala duwan baan leenahay wax walba baan kala duwanahay laakiin waxaan isku ogolnahay oo kamidaysanaa ka badan marka waxaan isku ogolnaan kamidaysanaa ka shaqeyno wadankan aan joogno aragto intaan leego 300 iyo 100 milyan ka baan ay ku nooshahay kulli isku aragti ma way kala duwan yihiin laakiin waxay isku ogolhiin inay ka sameeyaan bay ka shaqeeyaan marka horta taa aan xoog saarno waxaadna ogaataan il waxa lirsi gudaha si korka loo xaq gudaha loo ma xaq wax badan oo waxa jiro sida ay u jiraan aan loo sheegi karin oo fiican laga warwareegto run baa fiican moqtay marka maxamuud waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow waxaan ku faraxsanahay last year inaan kamid ahaa dadkii u campaign gareenay walaalkeen oo maxay ahayd isu soo sharaxay waxaan xasuustaa ilaa kaniisadihii inaan ooga daba tagnay dadka Mareykanka ah oo halkaan la joogo Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hadii lagu sheegana waa la isheela hadii lagu sheegina karti baa la isku moojaa marka karti iyo dadnimo ayaan waxaan ku tagnay maxaan ku dhahay ilaa number 2 inaan geeyno wiilkaas walaalkeen ah maanta waxaan make sure gareynaynaa inaad adigana number 1 aad noqoto aan Donald Trump office kiisa aan ku geeyno marka inteena oo isku duuban iyo inta naga maqan oo aan u sheegnaa ayuu maxamuud jaamac maanta ku soo bixi kara waxaan loo baahan yahay wada jir iyo wada shaqeyn in aan walaalkeen wax ugu qabano badana waxa jira dad community gan joogo oo waqti badan maxay ahayd community gu shaqeynayay oo maalin kasta email la diraayo oo ku dhahay dadka maxay ahayd dawladda ku jiro ilmaheena ba dhibaateysan ilmaheena ba xabsiyo ku jiro ilmaheena ba maxay ahayd maalin kasta la dhibaateynaya laakiin ma sheegan macnihii community geena maanta quruxda iyo waxbarashada iyo maxay isku duubnaanta iyo businessyada doctors inaan leenahay lawyers inaan leenahay nurse inaan leenahay dad lacag haysta inaan leenahay businessyo legend ahmed rasto kaleeto dad fanaaniina inaan leenahay dj you know waxna ga maqan malahan inta hadda meeshan wada joogto dad wax wada bartay ayaa maxay heeda wada fadhiyo marka waxa loo baahan yahay in aan dadka ka gadno aan la noolnahay macnihii waqti waxa aan maxayda wadankan aan ka qabsanay aqoonyahanadeena inaan tuusno gabdhaheena wax bartay ma sha Allah doctors nurses kulli halkaas ay wada fadhiyaan computer engineers waxaan la joogo dad oo masterad heesto marka waxa soo dhana inaan tuusno waa insha Allah waxaan rajaynayaa next time ay isku soo baxno banaanka inaan ku sameeyno maxay ahayd xalfadaada labaad waxa u maleynayaa hadal ma harin hadal waa la dhameeyay laakiin muhiimadda ugu weyn halkan ugu wada joogna waxa waa qof kasta inuu muujiyo inuu garab taagan yahay walaalkeen maxamuud jaamac maxamuud jaamac ku garab taaganahay hiil iyo hooba magacayga waa la sheegay ku noqonaa Kawsar waaye Kawsar Muusa maanta mar aan akhrinayay wararkii hore ee maaragtay casharada aan ka baranay maxaan ku dhahay doorashooyinkii hore u dhacay ay ku jireen Soomaalida markaan fiirinay waxaan ogaaday codayntii la sameeyay oo dhan district 25 inay ahayd 10,917 qof so 10,917 qof district 25 waxaan isleeyahay hadii laga dhigo Soomaali laga raadiyo kulligood waa joogan marka aan ka dhigno 20,000 this year score ka aan badino maxamed jaamac waxaan leeyahay madalliid mahanti liid garabkaaga nahay maanta waxaan kala akh dhageysanayay Allah u naxariistay sangub wuxuu dhahay nin gufays qotay waa fulay markan hadiina laga raayo fulay ayaa nahay markan hadiina laga raayo fulay ayaa nahay waa in aan banaanka u soo baxnaa dhibaatoodu waa badan tahay waxaan u maleynayaa wax badan laga hadlay
een baahiyaha Soomaalida community-ga gobolkan degan ay qabto ma kulaabanay laakiin baahidu waa badan tahay maxamed jaamac oo adaa noo carraaye no hogami anagana garab kaagaanahay wa mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh gabadha noo ah state representative Kent Nagtal dhahayo qaasatan aniga ahaan anigu matalaya dhalinyarada magaalada email ayaa u diray marna waa wacay mana igu soo warcelin mana yaani telefoon namana email nama iso jawaabin taas waxa sababeyso anaga inay meesha noo joogin ayaa taas ku cadeeyneeso laakiin hadii uu maanta booskaas maxamuud uu ii fadhin lahaa waxa waa dhibaatooyinka dhalinyarada heysato waxbu ka qaban lahaa uu soo raadin lahaa at least ama uu xushmeyn lahaa community ahaan oo kale marka xoog aan saarno maxamuud insha Allah meesha aan u dirsano sanadkii oo la doorashadii hore aan aniga iyo dhalinyarada saaxiibadeey toole aan ka qaban qaabinay waxyaalo badan ayaa nagu dhacay cilmi ayaan ka baranay waxa kamid ah markii aan tageenay oo xafadaha dadka aan register gareeyneenay in meesha markay imaadaan yaani markaan register gareeyneen xafada qarqaraacaynay dadka wax yar way fududeysanayeen oo registration ka oo voter ka qofku wuxuu dhahay akhbaarta yarista ah weydiineyno magaciisa wixii wax kale iska dhaadhacsiinaa laakiin qofku wuu rabay inuu u codeeyo walaalkii Ismaaciil balakin information ka yariska ah weydiineyne dadka dibsanaayeen markay hadhow meesha imaadeen codeynta waxa ku dhacday dadkii in la dhaho qofkaanay toola adiga maaba register gareysanid too late way dadkii 400 meel looga raayay 700 hadii waxaasay toola ma ahan number oo anaga aan keensan weynay dadkii ayaa diideen xogaa in way adkaysadeen in oo la register gareeyo laakiin tripkaani toole ka doonaato hanoo noqoto 10tii hore aan isla shaqeyno si fiican isku la shaqeyno aan is register gareyno okay yaani mid kale oo aan marka aan dadka aan codkooda weydiisaneyna ama register gareeyneyna waxa dhacday masaajidka marka aan tagnay masaajidada xogaa ugu badnayn aniga qaasatan ahaan aniga masaajidada tagay dadkan u sheegay in isdawaan geliyaan waxa dhacday musee oo Soomaali ah ayaa wuxuu nagu dhahay adeer waxaan igala kartago dhahay waxaana wadid aniga wax ii anfacay male aniga maba aaminsaniba carruur dhalay dhibaatooyinka adiga kali ahaan meesha saa tagaysid oo soo codeynaysid ha arkin carruurtaada iskuulaadka dhibaatooyinka ka heesto markaas ay toola hadda qof Soomaali ah meesha u dirsana waxyaalaha soo dhan xal ayaa loo helaya markay la fududeysan hal saacadeeyo mid kale saddexley maamaha ayaa jirto oo aabahay uu sheegay hanqoon uu dhahay saddex wuxuu dhahay saddex baara galiida mid koowaad uu ugu dhahay waxa ahayd nin joogo oo la tirin markay aan noqon in community joogo oo aan la tirin amal kale yaa la noqon nin maqan oo la tabin meesha adiga oo yaani waxmaba ka ahayn amal kale waa community dhan oo community dhan oo maqan oo la tabin oo Soomaaliya meeshan ka maqan laakiin hadhowna codkeena lagu xisaabtamaayo laakiin haddana ma la tabayo mid saddexaad ah waxa ahayd nin tagay oo aan la joojin nin oo baxay amal oo kalaado haddii iska fadhido meeshaana gas waa goysano marka waxa waaye taas waxay waaye yani waxay noo macneeyneysa aniga hadaan u safiro community geen ahaan hadaan ka dhigdhigayo are maamahayoonkas waxa waaye ya noqon in aan iska baxnay oo yani oo balan la joojin waxaan noo arkaa taas waxay macneeyneysa qof oo qiimo leh in aan marka aan taas aan ka aan ogaano mid kale oo ku socoto maxamuud jaamac waxa waaye saddexleyda oo la socoto maamahayoonka waxa la dhahay saddexda madaxtoonimada disha amal oo kale hadda marka madaxda noqotid oo kale saddexdaasi tool inaad adiga iska ilaali sida kugu talagalnay gar leexsan ama gar weecsan iyo noqon taas macnaheeda u wado amal oo kale dad kale ha u kale xan amal oo kale mid kale oo ku xigta waxa waaye gudoon jilicsan iyo noqon intaasna iska ilaali mid kale aan kugu talagalay mid kale aan kugu talagalay waxa tahay gar oo bidixsan guran amal oo kale yana noqonin baasha oo hal dhinac aadiga oo weey dadkaada kali a fiirsanaysid laakiin community ga in aa u heelisid waay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maasha Allah injineer Maxamed Faarax aad u mahadsan yahay waa nin dhalinyaro aqoon yahay waa ka qosashii waana
runtu waa xikmad nin ruush oo hadda ka hor maahmaayaha Soomaali fara badan ururiyay iyo waxa la maamayaa Soomaaliya aad u jecel waad garanaysaan kulli ninka waxaan u jecelahay bil maamaha dalira meesha ka tago meesha kama tago waxna kama tara marka basically halka waxaan u sheegay halkaas ku saleysan yahay meesha kama na guurno waxna kama tarno marka waxaan u baahanahay marka inaan meeshi ka muuqano ama aan ka maqnaano xilli gabagabada ayaa la joogaa dadka waa daaleen waan ogahay xilli leedna waan bilaawnay marka hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo intaanan soo dhaweynin musharaxa ninki musharaxa noo soo dhaweyn lahayn rabaa inaan ku soo dhaweeyo dhalinyarada soconaysa waa nin dhalinyar ah waa nin aqoonyahana waa nin hoggaamiye dhalay weey marka ninka hoggaamiye dhalay waa hoggaamiye maxamuud waa nin aan 20 sano isla shaqeynaynay 20 sano isna qaanay maxamuud waxaan isbaranay abaarihii 2000 wuxuuna ahaa weyn iga soo horreeyay magaalada way iga soo horreeyay maxamuud jaamac waa nin dhalinyaro ah waa nin injineer ah waa nin ka baxay Ohio State University bartayna electrical engineering waxaan xasuustaa 2005-kii waxa ahayd July 14-keedii dil ka dhacay magaalada xaafadda Cassidy waan wada xasuusannahay umaleynayaa dilkaasoo wiil Soomaaliyeed ay ku dileen qolooyin shariif ah oo loogu wacay dilkaas waa wadan qana dil wuxuu aad aan uga xanaanaxno waxaan isku baranay maxamuud jaamac dilkaas ayaan isku baranay anagoo magaalada san isla joognay hadana waxaan isku sii baranay arintaas dilkaas dhacay laadligeed wuxuu kamid ahaa dhalinyaradii waagaas uu advocate gareeyneysay una carareysay sida wiilkaas xaqiisa loo heli lahaa maxamuud jaamac wuxuu kaloo ka soo shaqeeyay wuxuu kamid ahaa dadkii ugu horeeyay ee xisbiga dimuqraadiga magaalada tan la shaqeeyo waxaan la shaqeyn jiray oo maxamuud jaamac waagaas la shaqeyn jiray nin asagana aad qaali u ahaa oo caawina lama joogo umaleynaya maqan liiraado Mahdi Cabdiraxmaan Taakilo oo asagana ahaa furihii magaalada waxaa kaloo meel fog iga fadhiya caawa u jeedaa Xasan Muuse Idris oo loo yaqaan Saangare oo asagana ka mid ahaa dadkii wax badan ka soo qabtay howlaha kan marka Soomaaliya hal arrin baan rabaa inaan caawina ka codsado waxaan idinka codsanayaa Soomaali baan nahay waas ognahay qof kasto hadii aan caawa gurigiisa ugu tago aan codkaaga rabaa wadnihiis way siinayaa waa ogahay laakiin waxa kaliya oo dhibka na haysta waxay tahay maalinta doorashada ah isuma soo baxno meel aruntaan soo sheegno isuma soo baxno 2020-ka waa tartan weyn waxaa dhici doona general election madaxweynaha waddankan ayaa la dooran doonaa qofka la tartami doona maxamuud jaamac oo naagta hadda state senate ka ah waxay leedahay dadkeeda way soo bixi doonaan ma ahaan doonto doorashadii hore oo kale doorashadan way ka duwanaan doontaa qof kasta oo Soomaali ah primary-ga May waxaa looga baahan yahay inuu halkaas joogo oo maxamuud u soo baxo fadlan please codkiina waxaa la rabaa primary-ga haddii maxamuud primary-ga codkiina uu helo waxaa xaqiiqa ah islaanta maanta meesha joogto district 25 miskent waa laga nacay district 25 dimuqraadiga way naceen dadkoo dhan way ka soo horjeesteen waxa weyn gabi ayay saaran tahay gabigaas ay saaran tahay aan un saa u sii tuurno saas aan ilaahay hadda marri bina hadal ku sii dheeraado waxaan soo dhaweynayaa musharaxeena waa ognahay waxaan caawadna halkan joognay waqti aad iyo aad micnaha u badan hadaladii qiimaha badnaa waxaa wadiyay raggii iga wada horeeyay gudoomiyaha jaaliyadda xasan dheere iyo culimadii kale oo iga horreysay oo ayaa wixii hadal ahaa dhameeyay aniga waxa kaliya aan ku taagtaagsada caawaan rabaa waxay tahay dadka soomaalida codkooda looma baahna November waxaan u baahanahay codkeeda primary-ga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh galab wanaagsan habeen wanaagsan akhyaarta aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen caawayto xafladan dahfurka u ah doorashadeena waxaan halkan uga mahadcelinayaa caawayto abaabulayaashii soo abaabulay xafladan miidiyada culimada diinka odayaasha dhaqanka hooyooyinka dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ka soo qayb galay xafladan aad baa u mahadsantiin aniga magacayga waxaa la yiraahdaa maxamuud jaamac waxaan ahay aabe ka mid ah aabayaasha ku nool Columbus waa la iga hormaray aniga waxaan haystaa oo soo koriyay aniga iyo xaaskayga Bishaaro Maxamed 9 cunug baan leenahay waxaa laga yaabaa qaarkiin muuqaalkayga markaad aragtaan naas leedahay ninkan waa nin dhalinyaro
لكن وحن كم ذا هي دلنت أصلاتي أن عيال كيجا صدق ذو وين وهي القرآن ككل ميان أو كجبهن دكسي القرآن كمساجد كابن تيمية سلسلة صدق ذا سعنو عيال كي هو وين لبا كم ذي وهي دكتان جامعة أن وحن دكسي السرق كجبهن كولومبس بابلك سكولز waxaan rabaa inaan idin la wadaago caawito aan hadana hay aba kamida abayaasha ku nool Columbus ee Soomaaliyeed waxa aan soo arkay ama maalin walba aan arka ama aan xirfad u leeyahay ama ay iga hor imaadaan wax kasta oo ama farxad ahaato ama dhib ahaato ka hor imaada abay ku nool magaaladan xogogaal banahay aan markaan u gudbo aniga shakhsi ahaan waxaan wax ku soo bartay waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo saraba waxaan uga soo baxay Soomaaliya waxaan ka baxay dugsiga sare ee Jamal Cabdi Nasir Soomaalidu taqaan Allah aan halkaan markii aan imidna waxaan aaday jaamacad aan waxaan bartay sida walaalkay iga horeeyay maxaa faarax electrical engineering waan ka horbaxay asaga aan waxaan u soo shaqeeyay shirkado badan oo ku yaala Columbus oo electrical engineering castle ee lagreeyo aan muddo markii aan ka shaqeynayay waxyaabahaas aan ahay oo aan ku noolaa wadankan waxaan arkay dhibaatooyinka ka jira Columbus iyo waxyaabaha ka socda waxa aan go'aansaday in aan si mutadawacnimo ah anigoon gunana ka qaadanaynin inaan la shaqeeyo xisbiga dimuqraadiga Franklin County aan liban aadan buule saaxiibkayba arintaa meeshan gareeyay aan qofku wax iskaga yimaadaan oo kuma riyoodo oo kuma dhaxdhaco I have to give credit inaan siiyo credit weeyaan Mahdi Abdulrahman Taakilo ayuu ahaa albaabkii aan ka soo galay siyaasada aan Central Ohio ka jirta iyo dhaqdhaqaaqyadan maanta aan wado halkaan aan la marayo aan asaga ayaa wuxuu ahaa nin yahayna wali nin very active waah oo genius ah siyaasada markay noqoto iyo sida ay wax uga shaqeeyaan districtigan nin aad u yaqaan waha asaga ayaan iyo ahaa ardaygii aan ka soo galay siyaasada abaalkaasna uu hayaa waana wada shaqeynaa oo isla xiriirnaa isku raheynaa una maasiin aan waxaan la soo shaqeynayay xisbiga dimuqraadiga ee Franklin County in ka badan 10 sano waxaan islaahay 11 sano ilaa 12 sano ayaan la soo shaqeynayay kaliye ma ahayn markii aan shaqooyinkaas bilaabay dad badan oo Soomaali ah walaalaha oo Xasan Muuse Idris oo hadda gadaashaas fadhiya ee muqda uu ka mid yahay ayaan isla shaqeynaynay ilaa haddana isla shaqeynaa and I have to in our credit siyo wayan Xasan Muuse wa saahibkay wa walaalkayga weyn wa mentorkayga waninka amar kasta wax iga hor imaado iga hor aan kala tashto aan dhaho war Xasan se wa se ka yala sidaas waxaan dhigi karaa wuxuu ii yahay hub qarsoon oo aan isticmaalo mar walba waxyaabihii intii aan la shaqeynayay xisbiga aan ka faa'iidnay waan qabannay ayaan rabaa inaan wax ka taabto iskiga ma shaqeynaynin xisbiga Franklin Dimuqraadiga Franklin County Democratic Party inaan volunteer u sameeyo codkeena iska qaataan qorsheheenu ma ahayn waxa aan ugu shaqeynayay oo aan u aaday oo shaqooyinkii qaar kood xataa iskaga daayay oo waqti badan aan leeyahay ugu galiyay waxa ahayd in bulshadeena Soomaaliyeed ku nool Franklin County Central Ohio and specifically Franklin County magaalada Columbus in aan uga faa'iideeyo oo xuquuqda ay ku leeyihiin iyo xaqooda aan uga raadino aan barno presensigooda inay degan yihiin magaaladan ay ku nool yihiin aan waxbaan idii sheegaya caawito qof kasto oo Soomaali ah inuu san ogeyn ba laga yaaba aan doorashooyin badan baan ku soo shaqeeyay xogal baanahay la shaqeyntii aan la soo shaqeynayay xisbiga Democratic Franklin County waxaan hadda ku jiraa golaha fulinta
حزبك الديمقراطي فرانكلين كاوني قولها سي وهوغانكا ماشا لغو هوغاميو حزبك هوغانكي سايان كمداي وحيابا أن سمينينا وحا كميدا أو كميدا مركي أي دور شوين كسولو يهين وحي ليين كوميتيال بدن داد بدن با وحي دكلير كريان سيدا حتى عنو أندونيو أني ترتمان أو ربان أني ترتمان كوميتي باجرا أو سكرينين كوميتي بالدها سوكالة سارة أو انترفيو بيكا قادان سكرينين بيكو سميان مركي كو سميان كبعدي با وحا لغسو عليا غوليالك حسب يسكيله والله وغولي waa golaha fulinta iyo central committee iyo golaha dhex labadaas gole ayaa waxa ay u codayaan qofka xisbigu u taageeri doono endorsement bay siiyaan qofka endorsementigaas hela in la hor istaaga oo uu guul dareysto way adag tahay sababtoo ah districtigan waa district democrat ah hoggis dadka Soomaalida iyo dadka immigrantiska ee Franklin County ku noolina waxa ay kamid yihiin aan sababaha ay Franklin County u noqotay district democratic sababtoo ah codkooda oo dhan oo isku duuban waxa ay siiyaan xisbiga democratic aan sanad walba 15,000 ilaa 20,000 qof oo Soomaali ah oo ku wada nool Franklin County aan Columbus hareereed ama Westiga haato ama Eastiga haato aan ama haato suburbska like sida New Albany, Gahana, Hilliard kulwood waxay codayaan dimuqraadi laakiin districtiga ugu xoogani waa districtigan hadda anigu aan rabo inaan ka tartamo districtigaasi waa dimuqraadi waxyaabaha markii aan u sameeyney markii aan xisbiga ku darmaday waxyaabaha aan wax ka qabannay wax ka bedelnay ayaan rabaa inaan mid u sheego waxa kamid waxa isku xirnay markii ugu horeysay oo sahlanay inaan isku xirno bulshada Soomaaliyeed ee dadka la doorto laga doorto Central Ohio specifically Franklin County laga soo doorto iyo bulshada Soomaaliyeed waan isku xirnay mid labaad waxaan ka sameeyney Soomaalidu inay noqoto dad qiimo ku fadhiya oo cod iska leh oo lagu xisaabtamo oo lagu tixgeliyo codkoodaas markii la yiraahdo Ohio Soomaalidu waxa ka horeeya codka isku xiran oo Soomaalidu ay leedahay cid kaliya oo ay heli karto sida lagu ogsoonahay deeply dadka la yiraahdo Amishka ayaa jira wax ka horeeya Soomaali Soomaali codkeedu waxay haysataa block of vote oo ay ku gurgurtobi karto oo qof ku dooran karto oo ay qof ku ridi karto waxaan ku sii soconayaa waxyaabihii aan dadka Soomaaliyeed u sameeyney waxa kamid ah waxaan u abuurnay dad madax ah oo ka tirsan dawladda ama state ka haato ama city council ki iyo city ka haato ama county ga ba haate oo hadii wax mashaakil ah oo bulshadeenu soo wajaho aan ula tagno oo aan u geyno aan raahno waxaas case kaas ba jira oo bulshadeeda soo wajahay waxaan rabnaa wax ka qabtaan oo hadii aan u geyno wixii karankooda ka qabta waxaan fursad u helnay inaan fariisano golayaalka looga doodo ama lagu gooyo horumarinta bulshada ku nool Central Ohio taasi ayadu ay jirto hadana si xaqiiqo ah oo dhab ahaan waxaan ogaanay inaan u baahanahay qof Soomaali ah hadii uusan ahayn qofka la doorto oo madaxda ah inaanu anayna matali karin sababtoo ah mabana yaqaano hoggaamimadaas aan anigu ka warhayay ayaa waxan baahday inaan maantayto aan hamigeygu noqdo inaan tartamo oo sharaxo oo districtiga aan deganahay oo ilaa districtiga 20-aad oo ka mid ah Franklin County inaan maantayto u soo istaago inaan ka mid noqdo baarlamaankiisa hoggaamimadaas ayaa igu kaliftay waxaan ka sameeyney Soomaalidu inay noqoto dad qiimo ku fadhiya oo cod iska leh oo lagu xisaabtamo oo lagu tixgeliyo codkooda
marka liraado Ohio Soomaalidu waxa ka horeeyay codka isku xiran oo Soomaalidu ay leedahay cid kaliya oo ay heli karto sida aan u ogsoonahay dibli dadka liraada Amish ayaa jira wax ka horeeyay Soomaali Soomaali codkeedu waxa haysta block of vote oo ay ku gurtin karto oo qof ku dooran karto oo qof ku ridi karto waxaan ku sii soconayaa waxyaabihii aan dadka Soomaaliyeed u sameeyay waxa kamid ah waxaan u abuurnay dad madax ah oo ka tirsan dowladda ama state ka ahaato ama city council ki iyo city ka ahaato ama county ga ahaato oo hadii wax mashaakil ah oo bulshadeena soo wajaho aan ula tagno oo aan u geyno arrahno waxaas kaaskaas baa jira oo bulshadeena soo wajahay waxaan rabnaa wax ka qabtaan oo hadii aan u geyno wixii karankooda ka qabta waxaan fursad u helnay inaan fariisano golayaalka looga doodo ama lagu gooyo horumarinta bulshada ku nool San Jose waxaan taasi ayadoo ay jirto hadana si xaqiiqo ah oo dhab ahaan waxaan ogaanay inaan u baahanahay qof Soomaali ah hadii uusan ahayn qofka la doorto oo madaxda ah inaan anayna matali karin sababta amabana yaqaan qof kasta aan u codeyno ama dhaqaale aan siino ama codka community aan siino sida aan anagu u rabno manoo matali karo hogaanimadaas aan anagu ka warhayay ayaa igu xambaartay inaan maantayto aan hamigaygu noqdo inaan tartamo oo sharaxo oo districtiga aan deganahay oo ilaa districtiga 22aad oo ka mid ah Franklin County inaan maantayto usoo istaago inaan ka mid noqdo baarlamaankiisa hogaanimadaas ayaa igu kaliftay labta jirta waxa weeye ma aha hal qof iyo hal kursi waxaan dooran karaa labo waxaan dooran karaa saddex waxaan dooran karaa afar waxaan dooran karaa shan qof sidee baan ku dooran karnaa waxaan ku dooran karnaa midnimo waxaan ku dooran karaa dhaqaale aan u abuurno waxaan ku dooran karnaa isku imaansho iyo inaan ka wada hadalno ana waxaan ahay aabba Soomaaliyeed waxaan soo koriyay 9 cunug qaarkood waxaan ka saaray jaamacad waxaan ka saaray dugsigii sare waxaan ku jiraa jaamacad gabadheedu weyn waxay baranaysaa dhaqtarnimo waxaan ka soo shaqeeyay iskuulada Columbus City Schools waxaan ka shaqeeyay 2-3 sanoood waxaan ogaahay baahida ardayda Soomaaliyeed yaryarka ah ee soo koraya da'da yarta ah oo qaarkood ay dhaleen waalidiin cusub oo waddankan imaanaya markii ugu horreysay waxyaabaha ay faysgareeyaan ayaan ka warhayaa oon arkay waxaan ahay aabba soo dhiyaan dhalay oo ciyaalkiisa iskuulada soo dhigteen waxa maalin walba ciyaaladu ay iskuulada ku faysgareeyaan ayaan ogahay waxaa xaqiiqo ah oo idin kala og u baahantiin qaarkiina uu ogyahay anagoo xasuusinaya inay jirto Columbus City Schools inay fail garowday hadii Columbus City Schools aanan wax ka qabannina ciyaal badan oo anagu aan dhalnay inay fail garoobeen sababtoo ah iskuulada ciyaalka dhigtaan waa Columbus City Schools waxaan qayb ka ahaa 3 sano 4 sano ka hor oo wax ka baaskareeyay Columbus School Levy oo intentionkiisu ahaa in lagu raise gareeyo canshuurtaasna reinvestment lagu sameeyo waxbarashada iyadoo taas la baaskariyo ee baaskarooda haddana weli iskuulladii ma fiicna halkan waxaan ku noolahay hadda anigu waxaan ku noolahay 20 sano iyo in ka badan dad kale oo iga soo horreeyay halkan caawa waxa jooga 30 sano ku dhow inay ku noolaayeen aniga hooyada halkan ku joogan tahay maalin walba qof baan joognaa ma u malaynayo hadda wax geedi ah oo nagu jira inay jiraan meeshan waa deganahay waa deganaan doonaa
waxaan tusaale inaa u noqono ilmaheena inay hoggaanka geli karaan. Waxa aan idinka codsanayaa saddex arrimood caawinto oo halkan aan isugu imaanay xafladdan. Marka laga reebo inay tahay xafladii daahfurka doorashada aan maaganahay haddii lahayd sanadka 2020-ka oo dhici doonta maarish finalka inuu noqon doono May, waxaa ii raaca saddex arrimood baan halkan caawin ka rabaa inaan hadeen helo aan guulaysanayno. Wax badan baan la soo shaqeeyay xisbiga, xirfad badan baan leeyahay, wax badanna waan ka bartay. Waxaan ka bartay sida loo abaabulo bulshada, waxaan ka bartay sida loo kiciyo bulshada, waxaan ka bartay sida doorashooyinka la iskugu xiro. Waxaan xiriir la leeyahay dad badan oo ku jira city-ga, state-ka iyo county-ga. Waxaan aaminsanahay haddii saaro xuseen maadaayt waxay dhahaysay waxaan ugu ducaynayaa maxamuud jaama haddii ilaahay booskaas uu kheyr u yahayna inuu siiyo, haday kalena hadee kheyr buumaaha, haddii uu kheyr ii yahay booskaas waxaan aaminsanahay qofka keliya uu heli karo Franklin County ku nool inaan ahay caawinto. Ma ahan inaan isfaaninayo, laakiin waqtiga aan geliyey oo ku investigareeyey oo aan ugu shaqeeyey dad u tartamaya boosas sida hadda caawana ugu tartamayo oo qaarkood ay joogaan heer fiican, aan aaminsanahay inay taageeri doonaan. Saddex arrimood aan ka codsanaya waxay tahay: midnimo, inaan midowno Soomaali, caawinta aan u midowno, iyo wixii kasii dambeeyaba in kursigan laygu taageero oo midnimo aan helo qofkii kaloo Soomaaliya oo kursi la mida doonayana aan taageerno ku midowno. Tan labaad, inaad igu hiilisaan codkiina iyo cudadiinaba. Tan saddexaad, inaad ogaataan haddii aynaan sidaas yeelinin Columbus inaad sida hadda ay tahay ay sii ahaan doonto, dadka kaloo ka yimaada magaalooyinka kale tana ay nagu sheekaysan doonaan oo oran doono Columbus waxaa degan dad mugudbayaal ah, dadaan dad ka soo bixin, dadaan doorashooyinka iyo horumarka ka socda waqooyiga Maraykanka iyo maxaa hayto dunida dacladeeda kaleeto sida Yurub oo kaleeto, dadka Soomaalida meel walba ka soo baxaya, dad aan la jaanqaadi karin baa ku nool. Astaanta ina lagu asteeyo ayaan isbedeli doonno jiri doonta. Marka waa mahadsantihiin, waxaa idinka codsanayaa saddexdaas arrimood inaad samaysaan, haddii aad samaysaanna waan guulaysanaynaa.